kadib hal su'aal ayaa maskaxdeeda ku jirtay maxaa dhici doona haddii ay noolaato waxayna garwaaqsatay halis weyn kadib waxay bilowday qorshe waxay rabtay inay ogaato xaaladda Anna kadib Carly ay u tagtay iyadoo isku dayaysa inay caawinayso Carly waa aqbalay waxayna u safreen isbitaalka markay gaarin isbitaalka dhaqaatiirtu waxay u sheegeen in Anna ay geeriyootay isla mar ahaantaana dareenka Lisa way isbedeshay halkii ay ka murugoon lahaydna waxay dareentay nafis qarsoon waxay fahamtay in qofka kaliya ee runta ogaa uu hadda maqan yahay booliskan waxa ay bilaabeen baaritaan qoto dheer waxay u qaateen in dhacdadu aysan ahayn shil caadi ah waxay bilaabeen inay raadraacaan qof kasta oo kulug leh isla waqtigaas ninkeeda Jack wuxuu galay cabsi daran wuxuuna Lisa u sheegay in xiriir qarsoodi uu la lahaa Anna iyo inuu la kulmay habeenkii ay dhacdadu dhacday laakiin ma uusan codsan afis wuxuu rabay in laga badbaadiyo dambi codsigiisana wuxuu ahaa mid cad Lisa markii hore way qosashay oo waxay aragtay siduu cabsi badan yahay Lisa waxay aragtay fursad waxay rabtay in ninkeeda ku cadaadiso blackmail booliska hortoodan waxay ku sheegeen habeenkaas inay wada joogeen taas waxay ka saartay shakiga safarkoodina waa la joojiyay waxayna ka qayb galeen xuska Anna Jack wuxuu helay fariin cusub booliskan waxa ay rumaysan yihiin in Anna la dilay Lisa aad bay uga yaabtay waxay rabtay inay iska fogeyso shakiga waxayna sameysay qorshe cusub waxay Jack ka codsatay inuu faahfaahin bixiyo Jack wuxuu u maleeyay inay nafteeda badbaadinayso kadib wuxuu sheegay taariikhdiisii Anna waxa jiray emails u dhaxeeya ayaga Jackna wuxuu Anna geeyay gurigiisa oo wuxuu siiyay furaha guriga Lisa aad bay uga carootay waad ku mahadsantahay dad inta ila soo gaartay muuqaalka like share page-kan follow gareysaan u gaarno 100,000 ee followers laakiin waxa ay go'aansadeen inay cadeemaha tirtiraan Jack wuxuu si qarsoodi ah u galay xafiiska ayagoo rabay inay cadeemo baabi'iyaan waxayna booqdeen guriga Anna waxayna heleen furihii guriga waxayna u maleeyeen inay guuleysteen laakiin boolis ayaa u yimid waxayna doonayeen faahfaahin dheeraad ah boolisku waxay ogaadeen inay baab wada joogeen Lisa si dabiici ah u hadashay waxay sheegtay inay markii ugu horeysay la kulantay Anna oo waxay sheegtay ninkeeda inuu la shaqeyn jiray Anna waxay qarisay xaqiiqooyin badan boolisku wax cadeen ah ma helin waxayna ogolaadeen inay guriga tagaan maalintii xigtay boolisku waxay heleen muuqaal kaamira ah Lisa ayaana silin filaanaha uga muuqatay taasina waxay keentay shaki cusub booliskan waxay heleen cadeemo kale Carly ayaana noqday tuhmano cusub waxaana laga helay lacag badan lookarka Anna waxa kale oo laga helay xayisiin qol la kareenayo Carly wuxuu sheegay inay isjeclaayeen laakiin Anna qorshaha Carly ma lahayn Carlyna wuu been sheegay Lisa waxay guriga joogtay ayada walwalsan booliska ayaa u yimid waxay u sheegeen Carly in la xiray Lisa lama yaabin arintaas oo waxay bixisay macluumaad dheeraad ah waxay sheegtay in xiriirkooda dhibaato lahaa waxayna aragtay nacayb Anna ku jiray waxay sheegtay Carly inuu ahaa qof xad dhaaf ah boolisku waxay weydiiyeen muuqaalka kaamira Lisa waxay ku adkaysatay in Anna garanaynin waxay sheegtay in isku beeg ahaayeen booliskan weli cadeen ma hayaan booliskan waxay bilaabeen inay xiriirka ka shakiyaan